xilligii rasuulka alle sallallahu calayhi wasallam uu noolaa waxaa dhacday qiso cajiib ah. Waxaa jiray nin addoon ahaa. Ninkaasi addoonka ahaa waxaa xoreeyey rasuulkii alle sallallahu calayhi wasallam. Ninkaasi magaciisa wuxuu ahaa Thawbaan, allah karaali noqday. Thawbaan waxaa wejigiisa ka muuqatay farxad farxad dhaaftay kolkii rasuulka alle sallallahu calayhi wasallam xoreeyey. Saa markii rasuulka alle sallallahu calayhi wasallam uu soo fiiriyo Thawbaan, waxaa wejigiisa ka muuqan jirtay farxad cajiib ahayd. Wuxuuna mar waliba Thawbaan ahaa mid raadiya inuu arko wejiga rasuulka alle sallallahu calayhi wasallam maalintii dhowr jeer. Waa in uu arko oo keliya rasuulka alle sallallahu calayhi wasallam wuxuu u raadinayo, isagoo aragtida rasuulka alle sallallahu calayhi wasallam ku hilmaami jiray daalka iyo wareerka maalintaasi ka muuqda. Waa aragtida rasuulka alle Muxamed naxariis iyo nabadgeli dushiisa ahaatay oo keliya. Saa maalin maalmaha ka mid ah muusan arkin Thawbaan rasuulka alle sallallahu calayhi wasallam, waa uu waayey. Markaasi ayuu mar dambe arkay. Saa markii rasuulka alle sallallahu calayhi wasallam uu arkay wejiga Thawbaan, wuxuu ka dareemay murugo iyo wejigiisii oo nuuc kala noqday, oo ay ka muuqato murugo aad iyo aad u xun. Markaasuu rasuulka alle Muxamed sallallahu calayhi wasallam weydiiyey Thawbaan, "Thawbaanow, maxaa ku helay maanta? Maxaa si ka ah, ii sheeg. Maanta aad iyo aad ayaad u murugaysan tahay, maxaa kaa qaldan?" Markaasuu Thawbaan ku yidhi rasuulka alle sallallahu calayhi wasallam, markaasuu Thawbaan ku yidhi rasuulkii alle sallallahu calayhi wasallam, "Ma ogtahay inaan ku jeclahay? Waxaan jeclahay inaan maalin walba ku arkaa kun jeer. Saa markaan ku arko, waxaan dareemaa farxad oo waxaa iga haaday ciriirigii iyo daalka maalintaasi oo dhan. Ma ogaan kartid sida ay xaaladayda noqonayso markaan ku waayo. Rasuulkii alle, waxaan halkan u imid inaan ku arko, laakiin waan ku waayey. Laakiin markaan ku waayey, ma ogtahay waxaan u maleeyey rasuulkii alle sallallahu calayhi wasallam? Waxaan u maleeyey inaad dhimatay oo aad aakhira aaday. Saan waxaan ka naxay, haddii aad adiga aakhira aado, waxaa lagu qaadayaa alla weyne subxaanahu wa tacaala agtiisa. Ma ahan janno oo keliya, halka ugu sarraysa ee jannada jannooyinka ugu sarraysa ayaa lagu geynayaa, oo aad la kulmaysaa ambiyada oo dhan iyo kuwa adiga ku addeecay oo dhan. Laakiin aniga weligay dambe kuma arkaya rasuulkii alle sallallahu calayhi wasallam. Xitaa haddii aan galo jannada, halka aad joogto ayaa iga maqaam saraysa. Suurtagal iyo ma noqon doonto inaan ku arko. Haddaba rasuulkii alle, maxaa igu dhacaya markaasi aniga? Sidee noqonayaa rasuulkii alle, ii sheeg. Saa markii ay Thawbaan afkiisii ka sii dhammaatay hadalka, waxaa yimid Jibriil calayhi salaatu wasalaam oo soo dejiyey aayaddan: "Waman yuti'i illaha war-rasuula faulaa'ika ma'a alladhiina an'ama allahu 'alayhim mina an-nabiyyiina was-siddiqiina wash-shuhadaa'i was-saalihiin wahasuna ulaa'ika rafiiqaa." Kii addeecaana alle iyo rasuulkiisa Muxamed sallallahu calayhi wasallam waxay ahaan doonaan la jirka iyo rafiiqa kuwa alle uu ku galladaystay nimcadiisa, oo ah nebiyada, siddiiqiinta, kuwa raacay nebiyada oo ahaa horaankii iyo ciddii ugu horraysay ee nebiyada, sida Abuubakarnu Siddiiq radiyallaahu canhu, shuhadada iyo suubanayaasha, kuwaasi la rafiiqid wanaagsanaadeena. Subxaanallah, subxaanallah, subxaanallah. Allow inagu dar kuwaasi la jirkooda, allow inaga dhig kuwaasi la jirkooda. Saa markii Thawbaan uu maqlay aayaddaasi, waxaa ku yaraatay dhulka oo farxad ishayn kari waayey. Markaasuu dadkii u sheegay oo ku yidhi, "Ma ogtihiin in aayaddaasi aniga sababtayda ay ku soo dartay? Ma ogtihiin inaan aniga aad u jeclahay rasuulka alle Muxamed sallallahu calayhi wasallam? Saa marka aan murugooday oo aanay isiri dib dambe uma arki doontid rasuulka alle sallallahu calayhi wasallam," waxaa yimid Jibriil oo yidhi, "Haddii aad jeceshahay rasuulka alle sallallahu calayhi wasallam oo aad doonayso inaad rafiiqiisa noqoto rasuulka alle sallallahu calayhi wasallam, waa in aad raacdaa dariiqiisa, kana leexataa dariiqyada xun, kuna camal fashaa qur'aanka iyo sunnada rasuulka Muxamed sallallahu calayhi wasallam." Haddaba walaalyaal, waa inoo cashir. Haddii aan doonayno inaan rafiiqi rasuulka alle sallallahu calayhi wasallam noqonaa, waa inaan ka tagnaa waxyaabaha maalaayacniga ah
وإنان قادنا دريق رسول كان محمد صلى الله عليه وسلم وأن كلحنا دريق يضحن وإنان كفقنا وإنان مروال بكتقنا دريق رسول كان صلى الله عليه وسلم ولا ليال أن إلهي سبحانه وتعالى كبرينو إنان دريق إيا رفيق رسول كان محمد صلى الله عليه وسلم يقوى أنبياء يقوى الصحابة يقوى تابعين إلهي إنو الرعسي إله في النذ قيام إله جيس إنك مرسي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أشهد أن محمد رسول الله أشهد أن محمد رسول الله.